assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan maalin wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysarab ugu caansan ciwaanada sameynayna iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyey fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar waxaan mar koowaad ku bilaaba doonaa sheekooyin gudaha talyaaniga ka jiraan kadib markii kulankii xalay inti milan jimcada la ciyaareen kooxda fiorentina laba gool ibar kaga badiyeen sidoo kalena hogaanka italian sarad ee qabteen macna antonio conte kooxdiisa inti milan culays xoogana ka degay sababtu waxaan ogeyn bartamihii toddobaadka hore arbacadii waxaa ka badisay kooxda yuventus kulan ka tirsanaa kooba italia garoonka inter lagu ciyaaro waxaa looga badiyey laba gool iyo hal ciyaartaas waxay lugta ku waday semifinaalaha kooba italia inter maqnaanshihii dabcan lukaku si weyn u tabeen ashraf hakimi oo kooxda dib ugu soo laabteen lineupka kulankii fiorentina labadan ciyaartooyna kaalintooda qaateen inta milan guul muhiima gaara nicola brella iyo sidoo kale waxaa guusha siiyeen daawadayaasha qiimaha badan ciyaartooyada kale kaalintooda qaateen oo uu qeyb ka yahay ninka lagu magacaabo sida haatan diiwaan gasha nicola brella waxaa guusha siiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo ivan persig oo weliba daawadayaasha qiimaha badan inta milan si qurux badan ee kulankan u ciyaareen haatan hogaanka italian sarad hal dhibic waxay kaga qabteen kooxda ac milan oo maalinta axadda la ciyaari doonta kooxda crotone oo horyaalka ugu hooseyso romelu lukaku waxaa laga diiday goolkii saddexaad ciyaartuna soo qatima maadaama la garab dhaaf lukaku hadduu goolka dhalina wuxuu ahaan lamid special wuxuu barbareen lahaa dabcan 15 gool uu tegi lahaa xilli ciyaareedkan sidoo kale tan wuxuu barbareen lahaa CR7 sidoo kalena daawadayaasha qiimaha badan waxay u ahaan event u gaaray maadaama ciyaareenkan kulankiisii kontonaad oo italian sarad u ciyaaray si kastaba ahaata antonio conte wuxuu ku farxay guusha kooxdiisa ee gaartay bandhigga ee sameyn maadaama meel iska saareen kooxda viola daawadayaasha qiimaha badan ciyaareenka lagu magacaa nicola brella waxaa la ammaanay kaalinta uu qaadanaya ciyaareenkan maadaama si qurux badan u ciyaaray sidoo kale tan brest kulankan wuu soo gabagabayay qeybta labaad ciyaarta markay conte laba daqiiqo ay maraysay dhinaca kale markii la fiiriyay ashraf hakimi kulankan isagana kaalintiisa qaatay wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha inter milan ee gaareen interna haatan waxay isku diyaarin doonaan dabcan toddobaadkan bartamihiisa kulankii la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta yuventus semifinaalaha kooba italia lugtiisa labaad inter haatan waxay leeyihin 47 dhibcoo daawadayaasha qiimaha badan 12 kulana ciyaareen waxay dabcan hal dhibic ka sareeyaan kooxda ac milan oo 46 dhibcood leh milanna axadda waxay wajahayaan kooxda crotone halka fiorentina ay ku jiraan kaalinta 21aad xaalkoodana ma qumana kooxda viola waxayna leeyihin 22 dhibcood marka inter milan safarkay ku aadan stadio artema di franco guul muhiime dabcan kala soo laabteen aan fiirina marka jaraa'idka caankee la gasay del sportivo waxyaabaha ay ka dhaheen kulankan iyo sidoo kale inter milan qaabkay u ammaanay coverkood waxay siiyeen dabaaldega inter milan waxay leeyihin inter milan ball position inter milan hogaanka la wareegeen waxay leeyihin conte kooxdiisa hogaamiyaasha horyaalka waa ayaga ku raaxaysan doonaan waxayna eegi doonaan haddii milan culayska balaashaarka xamili karaan maadaama laba gool ebere florence kusoo badiyeen sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen ibrahimovic oo daawadayaasha qiimaha badan ciyaareenkan swedishka wuxuu sheegay in dabcan uusan marnaba sameyn ficil cunsurnimo ah inkastoo haatan baaritaan ku socda sigii lukaku dagaalkii dhexmaray oo guddiga dishabiliinka laga kaalsha seri aada iyo sidoo kale guddoonka FIGC-ga baaritaan wadaan haddana ibrahimovic wuxuu leeyahy aniga wax raysiista aan sameeyey malahan inkastoo haatan la gasay del sportivo leeyihin ibra wuxuu halis ugu jiraa bishan dhexdeeda kulanka derbi milan la ciyaari doona milan iyo inti milan dhexmaraya inuu ganaax ku seegay maadaama dhowaan ganaax uu soo bixi doono dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen lagasea del sportivo andre birl iyo kooxdiisa waqtiga fiican dhexda kaga jiraan macalin foseco oo kooxda roma hogaamiya walaac xoogan uu ka muujiyey kulanka caawa uu wajahayo maadaama yuventus waqti fiican ku jiraan kulankan soo gali doona 8 fiidnimo xilliga geeska africa waxaa lagu kalsoon yahay birl iyo CR7 inay mar kale guuleysan doonaan yuventusna lalankooda bandhiga fiican ay qeyb kasii noqon doonaan dhinaca kale lagasea del sportivo waxay qodob kasoo qaateen napoli dhibaatada uu ku hayay coronaviruska markaana qaaliyadu kulibali iyo fawsa gulamo covid-19 kaga dhacay iyadoo kooxdan hore ciyaartooy muhiimo coronavirus kaga dhacay sida fabian ruiz oo kale victor osimhen iyo xidiga kale marka waxaa leeyay napoli iyo coronaviruska waxayba noqdeen daris oo kalama dhammaadan ay leeyihin jaraa'idkan coryal del sportivo markii aan firino qodobada ay soo qaateen waxaa qeybka ay leeyihin dabcan antonio conte oo faraxsana la arkay kadib markii inta milan xala guuleysteen inkastoo conte uu ganaxnaay oo ciyaarta bannaanka uu ka daawanay haddana macalinkan wuu dhoola caddeeyey kulankii ay laba gool ibar kusoo badiyeen barella iyo sidoo kale dabcan bresig ayaa guusha siiyeen kooxda inter milan sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen daawadayaasha qiimada coryal del sportivo seri aada riska ku jira maadaama kooxaha qaarkood ee super league ool olaynayn haba ugu horeyan yuventus iyo inter milan oo waxay leeyihin annaga lacagaa noo dan eh waxaa macquul ee qorshaha kooxaha yurub ugu awoodda badan ee wadaana ku aadan super league in la sameeyo inay qeyb ka noqdaan yuventus iyo inter milan maadaama qorshahan lacag fara badan lagu heli karo sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen kooxda roma xaal ku xun yahay macalin foseca natiijo fiican ma gaarayo waxay isku dhaceen edin jeco caawa kursiga kaas ku gelin doonaa kulanka yuventus lala ciyaarayo waxayna safar u yihiin kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo yuventus oo waqti fiican ku jirto marka coryal del sportivo magaalada roma kasoo baxaan waxay leeyihiin roma xaalkeeda ma qumano caawana tijaabo culusa dabcan sugeyso sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen salat ibrahimovic oo su-aalo la weydiiyey waxaana weydiiyen guddiga dishabiliinka italian sareada waxaana la
weydiiyey sharaxaad inuu ka bixiyo hadalladii aflagaadada ah Lukaku u geystay ciyaaryahankan. Wuxuu leeyahay anay Lukaku waa isku dhacnay, laakiin wuxuu leeyahay marnaba optionka iguma jirto ka dhawaajiyo salata inaan qof ku sameeyo cunsurnimo. Si kastaba ha jiraa, ciyaaryahanka talyaaniga waxay dabcan wada qabaan aragti guud oo ku aadan in ninka lagu magacaabo salatan la ganaaxi doono oo ay u badan tahay kulanka Milan derby inuu seegi doono. Tutti Sportivi markii aan filan waxay coverka oo CNC R7 iyo soo kale macalinkiisa Biir la wada sheekaysanayaan. Wuxuu leeyahay CR7 maalmo ka hor ama maalin ka hor wuxuu u dabaaldegay sanad guuray 36, ninkan wuxuu diyaar u yahay inuu caawiyo Juventus gudaha garoonka soo galo oo uu gool dhaliyo. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu qalbiga ka jabiyey taageerayaashiisa, wuxuu dhaa suurtagal ma ahan 20 sano soo socod kubadda cagtiina kusii jiro. Edmines wuxuu leeyahay Ronaldo waa kusii jiri doonaa kubadda, oo ninkan wuxuu rabaa ilaa 40 sano inuu sii ciyaaro, laakiin wuxuu leeyahay Ronaldo next 20 years ma sii ciyaari doono. Marka Ronaldo xoogaa still wuxuu muujinayaa inuu qabo jir fiyoobi iyo kalsooni ku aadan inuu sanado badan sii ciyaari karo, laakiin wuxuu leeyahay 20 sano soo socod kubadda cagtiina kuma sii jiri karo. Dhinaca kale, markii aan fiirino kooxda Juventus, sidoo kale tartan haystan ciyaartoy way aragay. Markii laga soo tagay CR7, kooxdan waxaa caawinayaan Buffon iyo Jellini iyo Bonucci oo iskuwaadka kooxdan dabcan ka caawinayaan sidii xil ciyaareedkan u soo qaban lahayn labada Milan ee ka sarreeyaan. Sidoo kale tana Pirlo wuxuu kalsooni ku qabaa waayarnimada ciyaartoydan ay leeyihiin inay ka caawin karaan xil ciyaareedkan ku guuleysiga koob muhiim ah. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan waddada guulaha ku soo laabatay hoggaanka Italian Strada si ku meel gaar ula wareegeen kadib markii ay ka badiyeen kooxda Fiorentina. Barella iyo Brozovic ayaana guusha siiyeen. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen Napoli dhibaatada ku dhacday saameynta coronaviruska. Waxay leeyihin Italian Strada kooxoodii coronaviruska waa kala dhammaan la'yihiin, weliba si gaar waxay leeyihin koronaha dhibaatadu Napoli xil ciyaareedkan u geystay kooxu u geystay ma jirto. Bal markaana tagna daawadayaasha qaan badan gudaha Spain, aan filana ciwaanaha jaraa'idada kala duwan. Ciwaanaha waxaa qaadanaya macalin Zinedine Zidane oo dabcan laba qarxay shirkiisii jaraa'idda ee jimcadii xilli Real Madrid isku diyaarinaya iskuulanka Hauska ee wajahan caawa makhrinimada 12-15 daqiiqo xilliga geeska Afrika. Zidane warbaahinta su'aalo kulli weydiiyey markii dambe, waxaana wuxuu yidhi waxaa idin ka mudanaya xushmad, kooxeedu waxay idin ka mudan tahay xushmad, waana adiga horyaalka difaacanayso. Sidoo kale wuxuu yidhi 14 ciyaartoy kaliyan heystaa. Su'aalaha noocan qaabka Daniel Weidino ka dhawaaji Zidane oo ku aadan mustaqbalkiisa iyo kooxdiisa inay jabtay iyo sidoo kale inaysan soo qaban karin Atletico Madrid iyo dhaawaca Hazard iyo mustaqbalka Ramos. Macalinkan dhinac kasta su'aal looga keenay, Zidane waa lagu yaqaanayo dabcan ninkan waraabo qabaa waayo kubadda cagta ciyaar jiray markii warka laga badiyo qof inuu testeeyay inuu hirtiyay in qof gacan u qaado ahaan jiray, ase footballer skillkiisa lama gaaro, xirfadiisii level ugu sare ku gaaray biladkaasi ku qaatay. Laakiin disciplinary markii la fiiriyo, Zidane mararka qaar ka warartaa shalana marka leeto dabcan true colorkiisa la soo baxay ama colorkiisa ama wajigiisa dhabtaa markii warbaahinta su'aalaha ka badiyaan. Zidane waa xanaaqa mar gacan inuu gamaa ka dhaweed maahane, shirka jaraa'idna waa isaga tagay. Marka aan fiirino jaraa'idka caanka markii waxyaaba ay ka dhaheen Zidane xanaaqiisii, marka waxay coverka siiyeen dabcan Zidane oo dhahay kooxeedu waxay ku jirtaa xaaladda ugu xumaad, weliba si adag uu kaga hadlay, wuxuuna sheegay mustaqbalkiisa inaan haatan laga hadli karin, kaliya laga rabo wadada guulaha kooxda inuu ku soo celiyo xilli ay la ciyaari doonaan kooxda Hauska. Sidoo kale jaraa'idka marka waxay coverka dhinac ka siiyeen ninka lagu magacaabo Iga Aspas oo ay leeyihiin dhammaan kooxaha Spain asiga wakiishan kulanka Isniinta dhexmari doona Atletico Madrid Celta Vigo in dabcan uu celiyo kooxda Atletico Madrid. Aspas hadduu Atletico Madrid celiyo, horyaalka wuxuu yeelan doonaa cusbo oo Simone kooxiisa waxay noqon doontaa inay tartami karaan. Laakiin haddii ay Isniinta dilaan kooxda waxaa leeyahay Celta Vigo cid kale celin karta male Simone kooxdiisa waxayna u muuqdaan xilli horyaalka inay qaadano ogaada. Kooxda Atletico Madrid haatan waxay daawadayaasha ka badan 10 dhibcood ka sarreeyaan labada kooxood Barcelona iyo Real Madrid, sidoo kalena kulanay gacanta ku haystaa. Marka meel Aspas la wakiilinayo, horyaalka Spain walle waa u dhamaadsi xilli dhexaal dhihi jiray Messi iyo lama gaaray iyo Real Madrid iskaashanays. Maantana waxay maraysaa waa soo qaban weyneya Iga Aspas noo soo qaba Diego Simone. Tani waxay muujinaya marka tacbaan nimada ay ku jiraan Real Madrid iyo Barcelona. Dhinaca kale, shabakada caanka ee ESPN waxay coverkeen Zidane oo wajigiisa xanaaqsan, waxay dhahayeen Zidane explode, Zidane waa qarxay dhahayeen. Weliba macalinkan wuxuu sheegay kulanka Hauska in 14 ciyaartoy kali uu heysto, su'aalaha qaarkoodna uusan ka jawaabi karin. Sidoo kale wuxuu sheegay Ramos wali dhaawac inuu ku maqan yahay. Macalinkan wuxuu sheegay mustaqbalka Ramosna asiga la weydiin karin oo ay dabcan u taala maamulka. Sidoo kale wuxuu yiri haddii kooxda laga dhacdeeyna haddii aan joogaan, wuxuu leeyahay mid ee maamulka u taala waaye maahane, aniga mid aan ka jawaabi kara maahan ka dhawaajiye. Sidoo kale macalinkan wuxuu iska fogay arrin ku aadan Martin Odegaard asiga inuu kooxda ka dilay. Wuxuu dhahay wiilka Norwegianka wuu iga diiday kooxda joogaan dhajaanis aan ku siinaa, wuxuuna doortay dhahay kooxda Arsenal ama inuu ku aado. Markuu wuxuu leeyahay Zidane dhibaatada maanta aan ku jiro, wuxuu leeyahay waxaan aniga sameeyaa ma ahane maamulka xataa qaybe kiinu ka dhawaa jimcaanka maadaama xagaagi dhawaa lacag la siin waayey si uu ciyaartay usoo gata. Marka Zidane meel walbuu ka xanaaqsan yahay, meel macalinkan waxaa muuqatay garabkiisa inay ka baxeen maamulka Madrid, ciyaartoyda intooda badan dhaawac ay ku maqan yihiin. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firino waxay leeyihiin kooxda Paris Saint Germain oo Barcelona xilli hore dhaawac u geysatay bishaan dhexeed score imaan doona Champions League, laakiin waxay leeyihiin Paris qorshihii ay bilaabeen qalqaalada Messi, warka saxaafadda la isku gudbinayo aamusnaanta Messi, arrimahaas oo dhan waxay leeyihiin Paris Saint Germain waxay siisay psychological advantage ama moralka advantage maskaxiyan. Waxaa leeyahay marka hadda Barcelona uma diyaarsano inay Paris Saint Germain la dagaalamaan, sababta waxaa leeyahay hogaamiyahoodii Messi tashusha lagu furay. Sidoo kale waxay leeyihiin shabakada Mundo Deportivo todobaadkan gudihiis, todobaad soo socdaba, agaasimaha Paris Saint Germain waa mas-uulka lagu magacaa Leonardo, wuxuu la hadli doonaa Messi aabbiis oo dabcan ku qalqaalin doona inay aqbalaan dalabka Paris si xagaagan ugu
soo fulan dabcan ugu biiraan marka Paris waxay u dagaalamayaan ka hor kulanka Barcelona ay la ciyaarayaan in Messi dhankooda uu soo maro marka marba hadii Paris xilliga ciyaarta score ee Messi ku guuleystaan gacantina ku dhigan waxaa leeyahay Barcelona dagaalka waa lagu guuleystay Koeman iyo kooxiisana waa dhaawacan yihiin Mundo Deportivo qodob kale aan ficilna kooxda Barcelona kasoo daabacay qodobkan wuxuu yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ansu Fati soo laabashay dib u dhac ku imaaday wiilkan 7 November uu dhaawacmay 4 bilood loo qabtay inuu ku soo kaban karo ugu dambeyntii 7 koro tobanka bilaabay laakiin hadda dib u dhac ku imaaday oo waxa leh ninkana ta bilooyin kale ayuu si maqnaan doona haatan cabsii waxa laga qabaa seasonka inta ka dhiman Ansu Fati kooxda Barcelona inuu ku soo laaban waayo bal markaan aan tagno gudaha Ingiriiska aan soo qaadanay ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee soo daabacayaan ciwaanada waxa qaadanay tobaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel oo saddex ciyaarta Bundesliga Jarmalka ciyaarta dhanka daafaca dalbaday laba halka waxa ka wadirsan waa dabcan David Alaba iyo Nicolas Sol kan kalena waxa lagu magacaabaa dabcan David Aubameyang wuxuuna u ciyaaraa kooxda RB Leipzig markii aan fiirna Alaba Chelsea waxay ku heli karaan lacagtooda maadaama ciyaarankan free uu yahay ka hortaaga malahan Real Madrid kaliya ku haysta waa inay lacag ku soo jeetaan ninka lagu magacaabo Nicolas Sol qandaraaskiisu wuxuu ku egyahay June 2022 asigana dabcan hadii uu diido xagaaga mana qandaraasna uu kordhiyo ciyaarankan uu heli karaan halka David Aubameyang asigana 40 milyan pound ee dul taalo hadday Blues lacagtaas bixiyaan uu heli karaan marka Thomas Tuchel saddexdan ciyaarta farta uu ku fiiqay waxaa muuqata laba kamid inuu heli karo laakiin jaraa'idka caanka Sport Bild warbixinta soo daabaceen waxaa warbixin kale kasoo daabacay jaraa'idka caanka lagu magacaabo Kicker oo gudaha Jarmalka soo baxay waxay leeyihiin FC Bayern Munich suurtagal uma noqon doonto Sol iyo Alaba inay lumiyaan waxay haatan wadaan qorshe ku aadanay in David Aubameyang RB Leipzig kasoo qaataan kadibna dabcan Nicolas Sol ee kooxda Chelsea ka iibiyaan ama dabcan Jerome Boateng Chelsea xataa balan B waxa uu ajireen Boateng inay FC Bayern Munich ka qaataan marka Chelsea iyo Munich business kala doona dhaxmari doono laakiin Bayern Munich ku xiraban cadka libaax inay qaataan cadka libaaxna waa Nicolas ninka lagu magacaabo David Aubameyang oo kamid daafaca Yurub ugu wanaagsan marka Munich waxay ku dagaalamaan waxay tahay in David Aubameyang gacanta ku soo dhigan kadib Nicolas Sol iyo Jerome Boateng midkood u tooraan kooxda Chelsea walaw Chelsea ayaa dadaalkooda wadaan ku aadan sidii Alaba iyo David Aubameyang ay ku helayeen sidoo kale ciwaanada kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ninkii Maxamed Salah ay oo 28 jir midida durtaala Liverpool way qali doonta ama way fasixi doonta xagaagan waliba suuqa soo dhiga doonaan si ay u gadaan waxayna ku doonaan in ka badan 150 milyan oo pound Real Madrid iyo Barcelona doonayaan shabakada caanka Liverpool ee koy markan waxay daabacayaan Liverpool Maxamed Salah waxay dabcan u gadaayaan si ay gacanta ugu soo dhigaan ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo 28 jir marka Klopp iyo maamulkiisu waxay isla garteen qorshe ah Salah hal dilo oo Mbappe hal keeno marka qorshahaas meesha ku dambeeyay arki doona waa balanka Liverpool damacsantay xagaagan ugu soo foole in kala macani kooxda Manchester United ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer wuxuu maamul kooxda ku booriyay in Paul Pogba 27 jir contract cusub laga saxo Paul qandaraaskiisu wuxuu ku egyahay June 2022 laakiin haatan shabakada Guardian waxay daabacaysaa in Ole culays uu ku saaray masuuliyiinta United in ciyaarankan contract cusub laga saxo sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool waxay gacanta ku soo dhigeen wiilka Ingiriiska mustaqbalka fiican leh kooxaha Ingiriiska oo idin wada doonayaan ninka lagu magacaabo Kelly Gordon oo 16 jir waxayna kasoo qaateen kooxda Derby County sida haatan shabakada caanka Daily Mail ee soo daabacayso sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah daawadayaasha qayb badan ninkii ahaa Joseph Pep Guardiola wuxuu weerar ku qaaday Klopp kadib markii Klopp shirkiis daraayay ku sheegay kooxda Man City inay heesha laba toddobaad nasiina saameyntii coronavirus ka faa'iideysteen kooxii dabcan kulamada u bixilaan bishii Janaayo kulamadaas baaqada awgeed wuxuu leeyahay Klopp Man City laba toddobaad nasiina waana sababta keentay leeyahay kooxo idil inay ka fiicayeen hoggaanka Premier League ee la tageen balse Guardiola u jawaab wuxuu dhahay Klopp nin fiican uu ila ahay intaasna uu igala qumanay wuxuu leeyahay been intaas laag inuu sheegay uma maleeynin waliba Guardiola wuxuu leeyahay jadwalka Premier League hal fariyad ay jirto koox nasiina heshay ma jirto leeyahay laakiin waxaan la yaabo dhahay ninka lagu magacaabo Guardiola Klopp mu iska qarto dhahay koox isda wareer ku jirto bandhigood aad u liito horyaalka inaysan difaacan karin waa faktor badan oo ka hadli karo dhahay dhaawacyada heesta laakiin inuu dhaho been intaas laag uu sheego waxaan ka filay ma aanu dhahay sidoo kale wuxuu sheegay xadda markaan garoonka Anfield isku aragno wuxuu leeyahay Guardiola Klopp gacantaan ka qaban doona waxaan weydiin doonaa oo beenta uu sheegay meesha ka keen waxaan dhigi doonaa ii sharax meesha anaga laba toddobaad aan ku helana siino marka labada macalinba weerar isku qaadan laakiin waxaa muuqata baryahan Klopp afkiisa isku dilaa si kastoo Klopp u hadlo asaga ku soo laabaneysa sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ninkii Eric Bailly ama United walaac xoogan ka qaban dhaawac ugu qabay shil baabuur ugu galay saa darteed kulanka Everton shaki yar gelinaya macalinka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer dhibaato ku tahay sababta wuxuu og yahay Harry Maguire kaliya toddobaad kasta ciyaari karo Victor Lindelof dhabarku ka dhaawacan yahay toddobaad kasta ma ciyaari karo Bailey waa saaxiib dhaawac marka center back Manchester United dhibaato xoogan ka jirto waxaa macquul ah la xitaa Nemanja Matic in kulamada qaar kood la ciyaarsiyo waa sida haatan shabakada Manchester Evening News iyo Daily Mail ay daabacayaan ugu dambeyntii daawadayaasha qabada kooxda Spurs macalinkooda Jose Mourinho wuxuu sheegay inay noqon doonto layaabka ugu weyn hadii markuu xilciyaareedkan soo ilaado kooxda uu sii joogo Gareth Bale Jose Mourinho wuxuu leeyahay Bale waa lagu qasaaray 250 kun oo toddobaad kasta kooxda ka qaatan uma qalmo ka dhawaajiyay sida haatan shabakada Football London daabacaysana Jose wuxuu leeyahay Bale dalxiisa
u jooga kooxda Spurs ma ahan ee ma aha nin caawin karo ka dhawaajiyay marka Jose Mourinho guuldarada iyo jahwareerka haysta kooxdiisa wuxuu u saaray Gareth Bale oo aan naadiga caawin karin tan iyo markuu kooxda imaadana ciyaareenka maba uusan noqon laacib u soo rageli karta 90 minute ama 90 daqiiqo kooxdiisa inuu caawiyo daawadayaasha qiimaha badan ugu dambeyntii ciyaariyahanka Belgium ee lagu magacaabo Hazard oo 30 jir ah waxa la sheegay kooxdiisa hore Chelsea inay diyaar u tahay inay badbaadiyaan ciyaariyahankan wuxuu ku dhiban yahay kooxda Real Madrid saaxiib u dhaawac u noqday mustaqbalkiisa calaam saalax u gana saaran laakiin Chelsea haatan waxay doonayaan hagaagan ugu safo leh inay soo ceshtaan ninka lagu magacaabo Hazard mustaqbalkiisa ciyaaran ee badbaadiyaan sida haatan shabakada lagu magacaabo defense central oo ka soo baxday gudaha Spain ee daabaceyso guud ahaan barnaamijkeena wargeysiga ugu caansan ciwaanada sameeyaan iyo soo kala qodobada sports ugu dambeeyay intaasan ku soo idinana waa ku maasantiin daawashadeena assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.